marka koobaad soo dhaweynta iyo inaa xisbiga ku soo biirteen oo u soo digarogteen oo u soo guurteen aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa ku mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay la'aantiin guusha lama gaadheen, guusha garabka nala qabta, aniguna gaar ahaan Abibakar oo guddoomiye ku xigeen u sharaxan, aniguna aan guddoomiye u sharaxanahay, deegaankan iyo beeshan isku bili baanu ahayn oo shalayna. Saylic iyo Silanyaa wada sharaxnaa, Saylic iyo Silanyaa wada sharaxnaa. Waxaan rajaynayaa inaanu labadeeduna guulaysan doono, labada musharaxna guul gaadhsiin doona insha allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa qayb ka ahay oo joogo. Waxaan leeyahay isku bili baynu ahaynoo insha allahu tacaala waynu guulaysan doonaa, waanaynu gaadhsiin doonaa musharaxiinta kuraasta iyo dalka taladiisa waynu gaadhsiin doonaa. Reerkana waxaa lagu yaqaanaa iyo deegaankana waxaa lagu yaqaanaa isku duubni iyo ficil iyo karti. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inay hormuud ka noqdaan oo ay xisbiga waxa weeye ololihiisa iyo geedigiisa ugu jiro inuu talada dalka ku hanto ay horta ka galaan. Guud ahaanna reer Awdal waxaan leeyahay, reer Awdal oo waa aragteen xukuumaddii kulmiye Muuse hogaaminayay, waa aragteen maanta. Waxaynu doonaynaa insha allahu tacaala inaynu isbeddel khayr qaba oo labada xubnood ee idin hor jooga Cabdiraxmaan iyo Maxamed aynu gaadhsiino insha allahu tacaala. Insha allahu tacaala waxaa ka hanan doontaan oo ka heli doontaan isbeddel khayr qaba insha allahu tacaala. Idin odhan mayno baddaanu macaanaynaynaa, laakiinse waxaa doonaysaan wixii suurtagala ee aanu ka awoodno waxba laydinka agran maayo. Waa laydiin dadaalayaa, waa laydiin dhaga nuglaanayaa. Waxaa xaqa u leedihiin baa helaysaan insha allahu tacaala. Haddii ay suurtoobi weydo oo ay innaba tabasha ka timaadana, annaguna waanu idin barbar taaganahayo. Raggii lahaayaanaan idin waayin, haddaa iyaga weydaan annagana waayi maysaan insha allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay insha allahu tacaala guulaysta waynu guulaysanaynaaye. Dhexda u xidha dadaala, aad ba u mahadsantiin.